xamaas waxay garacday israa'iil israa'iilna waxay ku duushay magaalada gaza sidoo kale suuriya ayay ku beegsatay danaha iiraan tehraanna waxay ugu jawaabtay in israa'iil ay ka xirto marinka baabul mandab maraykanka oo hiilla u muujinaya israa'iil isna wuxuu weeraray yemen iiraanna waxay ku aargudatay weerarkii saldhigga taawar labaiyo labaatan gobolku wuxuu noqday mid in loo soo dhawaada ay halis ay tahay waana saddex hagalka barmuuda oo kale haddaba halkaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinta saddexagalka barmuuda ee bariga dhexe iyo waxyaabaha hadda soconaya ee laga yaabo inaadan in badan la socon ee nala soco ilaa dhammaadka mahadsanid weerarkii toddobadii oktoobar ee kadiska ahaa ee ay dagaalyahanada kataaib alkasaam ay ku qaadeen gudaha israa'iil wuxuu ahaa weerar dunida oo dhan ay la yaabtay subaxnimo sabti ana lagu waabiriistay sidoo kale israa'iiliyiinta ayay u ahayd maalin ay xasuusan doonaan weerarkaas wuxuu ahaa mid ka mida weerarada ugu khasaaraha badan ee ay dowladda gumaystaha ama maamulka gumaystuhu uu la kulmo intii ay jireen taariikhdooda jawaabtii israaiil ay ka bixisay weerarkaas waxay ahayd mid ka xooggan sidii ay malaynaysay xitaa xamaas oo ah tan weerarka fulisay sidoo kale falcilinta talaabiib ay samaysay waxaa ka sii dhashay dhowr falcilin oo kale khaza waxay noqotay mid ka mida sadexagalka barmuudo ee bariga dhexec iiraan oo qayb ka ah loolanka saddex agalka barmuuda ee gobolka waxay maamushaa xubno badan iyo maleeshiyaad aad u hubaysan oo ka howlgala suuriya ciraaq yemen iyo sidoo kale lubnaan waxayna si aan toos ahayn uga qaybqaadatay dagaalka ka soconaya marinka ghaza gaarhaan dagaalyahanada xuutiyiinta ama kooxda ansaarulaahi ee yemen oo ah sida ay jecel yihiin in loogu yeero ayaa markii hore isku dayay inay gacantooday gaarto magaalada iilaad ee dhulka falastiiniyiinta israa'iilna xooga ay ku haysato balse taasi juqraafi ahaan aad ayay uga dheer tahay waxay tijaabiyeen inay ku garaacaan gantaaladooda riddada dheer ee balastiiga si ay garab ay ugu muujiyaan reer khaza balse maraykanka iyo xulafadiisa ee ku sugan biyaha gobolka oo adeegsanaya nidaamka difaaceed ee lidka gantaalada ayaa soo riday gantaaladii iyo diyaaradihii daroniska ahaa ee xuutiyinta halkaas ay ku rideen maadaama qorshaha si u guuldaraystay xuutiyinta marka waxay istusiyeen إن إسرائيل إي كحرمان إن مراكيب تا بادية عدا ها ودا إي دكادو هودا كو سعودا إي سين نباد غليا أكو مران بيها بادا عاس كانا قد باان مارين كبابو المندب أو جاقرا في آهان آه إيه سي آد أه إياقو أغو دو إن تا سيكيد مرايكين كي يحلفة دي سرهير قلبيت كا أو إياقنا آد أسو دك دقي أيا وحي اسكود دايين حوتيين تا إني كهور استاقان ويرادا إكو هايان مراكيب تا قناعسيقا إي أسو دادين دا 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 إسرائيل وحي نويرر ننك عيركا يكو قادين فريسميه حوتيين تا يمن waxay talaafiib ay ku yidhaahdeen dhamaystira howsha aad ka bilowdeen gaza annagana waxaan xallinaynaa dhibaatada baabul mandab laakiin israaiil oo doonaysay inay dhammaystirta saddex agalka barmudo ee mandiqadda ayaa dhowr jeer waxay duqaymo ku dishay saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda iiraan oo ku sugan gudaha dalka suuriya tehraanna si ay u aargudato waxay weerartay saldhigga ciidanka maraykanka ee tenaaf ama taawur laba iy labaatan oo ku yaalla xadka suuriya iyo jordan sidaas ayana kusoo dhamaystirtay ciyaarta qadka dhexe ee saddex agalka barmuuda ee ah midda bariga dhexe ka, e bari ka socota taas oo ay ku loolamayaan iiraan israa'iil iyo maraykanka waana markii ugu horreysay ee maraykanka ciidamo looga dila bariga dhexe tanii markii uu bilowday dagaalka marinka ghaza intaasi kadibna maraykanka oo aar gudanaya ayaa banziin wuxuu ku siishabay siina huriya dabka ka holcaya saddexagalkan diyaaradihiisa dagaalka maraykanka ayaana waxa ay duqaymo ay ku beegsadeen dagaalyahanada shiicadaay taageerto iyo xitaa saraakiil sarsare oo ilaalada kacaanka iiraan ka tirsan waxayna dilal ka fuliyeen ciraaq suuriya iyo yamen meelaha ilaa iminka maraykanka uu weeraray waxay ku kooban tahay saddex hagalkan aan ka hadlayno kaas oo hadda mid ka mid ah noqday meelaha ugu halista badan caalamka uguna ammaanka xun haddaba su-aasha la isweydiinay marka waxay tayaa ku guulaysan karaya lolnkan intaana ka jawaabin suaashan adiga ayaan kuu daynaya aragtidaada rasmiga ah laakiin aan eegno qubarada iyo waxa ay dadka caalamka rayiga ururiya ka yirahdeen arintan inta badan waxaa la aaminsanyahay in maraykanka iyo israiil haldoon ay wada saaran yihiin haddiiba taasi ay sax tahay xitaa maraykanka wuxuu marwalba isu muujiyaa in uusan shuraako ama qaybka ahayn xasuuqa iyo dhibaatada israil ey ka geysanaysa magaalada kaza iyo guud ahaan dhulka falastiiniyiinta waana sababta maraykanka uu doortay inuu kaliya israaiil ka taageero banaanka iyo in uu ka hortago weerarada kaga imaan karaya xisbullah iyo ururada kale ee gobolka ku sugan ee iraan ay taageerto waana sababtii maraakiibta badan loogu soo diray xeebaha mediteraneanka si loo caawiyo ciidanka isra hadubkanqonldin xibulla laga waabiyo dhinaca kale israaiil waxay had iyo jeer a ku celcelisaa inay doonayso deris ammaan ah oo aysan dhibaato ugu imaanin iyo in magaalada kase ay noqoto meel aysan ku nooleen kooxa hubaysan sida xamaas iyo islaamig jihaad iyo xoogagga kaleba sidoo kale waxay doonaysaa in koonfurta lubnaan ay noqoto meel ka caagan ururka xisbullah talaafiib waxaa kaloo ay rabtaa in dhinac xadka suuriya ay ka riixdo dagaalyahanada dowladda iiraan ay taageerto laakiin dhammaan rabitaankaas waa iyaga mid u gaar ah miyay fulinayaan marka rabitaanka kooxahaas halkaasi jooga iyagana ilen iyagana rabitaan kale ayaa meel u yaala addnoon lay ibula adi noon layn oggaiskacabinta falastininta ama uwa kusugan suuriya iyo cirq marakankan isaguna wuxuu doonayaa in badda cas ay noqoto meel ka caagan hanjabaadaha xuutiyiinta si aysan halis ugu noqon maraakiibta ganacsi iyo kuwa dagaalka ah ee isticmaala baabul manda sidoo kale maraykanka wuxuu doonayaa in uu kala ilaaliyo si aysan isugu xirmin awooda kooxaha dowlada iiraan ay taageerto ee ku kala sugan suuriya ciraaq iyo yaman iyo lubnaan isla aragtidaasina waa wax israaiil ay doonayso iiraan iyaduna waxay doonaysaa inay ilaashato danaheeda gobolka gaar ahaan qadka isku xiraya kooxaha hubaysanee ay taageerta ee gobolka ku kala firirsan taasoo ah istraatiijiyad sanado badane dwlada rndadaal xoogane ku bixisay sidaas daraadeed sadexdooduba mid walba wuxuu doonayaa dantiisa gaar ahaaneed inuu ilaashado بلسه دیواته دو حیط آبان شعوب تكون کنول سده حقل کن. ارتیاد دقیب تو سکرب آد بدو ما سنتهای نبود کلیو.